waxa socda abaabul aad u xoogan oo ay wadaan madaxda xisbiga amniga cadaalad oo ku aadan gal dacwadeed laga gudbiyay madaxda muddo ka dhamaatay sida madaxweynaha waqtiga ka dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka fahad yaasiin iyo rag kale oo la sheegay inay ku lug lahaayeen xasuuqii ka dhacay magaalada baydhabo 2018 bishii diseembar oo lagu laayay ku dhawaad 15 qof oo uu ku jiray xildhibaan ka mid ah baarlamaankii koowaad ee koonfur galbeed soomaaliya gudoomiyaha xisbiga amni iyo cadaalad yuusuf xasan mursal oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa waxa uu sheegay inay wadaan abaabul ka dhanaa madaxweynaha muddada ka dhammaatay maxamed cabdullaahi farmaajo taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka fahad yaasiin xaaji daahir iyo ra-iisul wasaarihii hore xasan cali kayre oo dhammaantoodba ku lug lahaa xasuuqii ka dhacay magaalada baydhabo laguna keenay hogaamiyaha xilligan ee koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo ku fadhiya kursi dhiig leh waxaana socda abaabulkaasi kaas oo la doonayo in cadaalad loogu helo dadkii lagu xasuuqay magaalada baydhabo xilligii kursiga lagu fariisinayay madaxweynaha xilligan sheeganaya inuu yahay madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen 13 diseembar 2018 baydhabo waxaa ka dhacay wax aan indhaha laga qarsan karin waxaana la xasuuqay dad shacab ah oo diidanaa in loo boqro si xoog ahna kursiga loogu fariisiyo hogaamiyaha uu boqray fahad yaasiin oo xilka laga qaaday iyo madaxweynaha hadda muddada ka dhammaatay maxamed cabdullaahi farmaajo waxaana lasoo afduubtay oo baydhabo laga soo afduubtay sheekh mukhtaar ruu cali aw mansuur oo ahaa musharax madaxweyne u taagan qabashada xilka hoggaanka koonfur galbeed soomaaliya oo ilaa hadda u afduuban fahad iyo madaxweynaha muddada ka dhammaatay waxaana gudoomiyaha xisbiga amni iyo cadaalad uu ka codsaday ra-iisul wasaare Roble in uu si degdeg ah xoriyadiisa u siiyo mukhtaar row maadaama xilligan isaga looga dambeeyo guud ahaan amniga dalka mukhtaar rowna uu u xirnaa siyaasad si gaar ahna shaqsiyaadka farta uu ku fiiqay ay ahaayeen fahad iyo farmaajo haddaba waxa xilligan madaxda xisbiga amni iyo cadaalad ay wadaan olole ku aadan sidii ay galdacweed uga furi lahaayeen dadkii ku lug lahaa xasuuqii ka dhacay magaalada baydhabo 13 diseembar 2018 islamarkaana lagu laayay dad shacab ah xilligii lasoo afduubayay mukhtaar ruu cali aw mansuur oo ahaa musharax madaxweyne haddaba xaaladda ayaa ku cakiran madaxweynaha muddada ku dhammaatay maxamed cabdullaahi farmaajo iyo taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka madaxduna waxa ay sheegeen waa xisbiga amni iyo cadaalade in aan loo kala hari doonin islamarkaana cadaalad ay heli doonaan dadkii lagu xasuuqay magaalada baydhabo بسم الله الرحمن الرحيم sida aad la socotidba kulamada ama dadaalada hoggaanka koonfur galbeed uu hadda ka wado magaalada baydhabo ma ahan mid khuseeya guud ahaanba dhacdadii ka dhacday magaalada baydhabo 2018 sida aad la socotid maalmahan annaga waxaa noo socday kulamo fara badan oo maaragtay iyo xiriiro aan la yeelanaynay oon la yeelanaynay dhammaan dhinacyada ay khuseeyaan dhibaatooyinkii iyo gabowdfalladii iyo dilalkii ka dhacay magaalada baydhabo sanadkii 2018 xilligaasoo doorashadii maaragtay lagu shubtay dadkana lagu lahaayay oo hogaamiyaha koonfur galbeed uu hadda ku joogo oo maaragtay ii sheeg ay ka dhacday kulamo iyo wadahadal iyo xiriiro fara badan oo aan maalmahan la yeelanaynay dhammaan dhinacyada ay khusayso arrintaasi ama dhibaatooyinkaasi si toosa ay u taabteen waxaa go-aan lagu gaaray in galdacwadeed liddi ku ah maaragtay aan ka furanno hay-adaha garsoorka ay khusayso arrimahaasi hortooda aan ka furanno sidaa ugu dhaqsiya badan taasoo maaragtay liddi ku ah dhammaan dadkii maaragtay wax ka soo diyaariyey dadkii banaanbaxyay laayay dadka soo xirxiray sida aad la socotidba 2018 bishii diseembar bayda
روح المدلي أفر يتوقف وغيدة iyo madaxda dibaad oo ka tirsan baarlamaanka koowaad ee koonfur gobol ee bayd lagu dilay waxa halkaas laga soo xiray sheekh muxtar roobo oo ah murashax madaxweyne oo sanadkii 3 halkan ku asduubay marka xilligan hadda waxa la isku afgartay in gal dacwadeed iyaga aan ka furano marka dhamaan hay'adaha garsoorka hortooda marka yaa yuu ka dhayna dadka ku jira ama gal dacwadeedkaasi rabtaa inaad ku xustaan yaa wey ee walaal badan yahay dad badan baa liistiga ku jira oo lagu tuweysan yahay ama eedaysanayaal eedaysanayaasha dibaatooyinkii ka dhacay baydhabo dilka iyo tacadiga iyo isugu jiray waxa ugu horeeya madaxweynaha mudaxadeedkiisa dhamaaday ayaa ugu horeeya waxa ku xiga maxay ahayd isha kaliye hore ee dadka sugida ayaa ku xiga dhammaan sanayaashii ciidamada gaar ahaan kuwii sida khaaska ah ugu lugta lahaa oo maaragtay dhibaatadii baydhabo ka dhacday dadkii mudaharaadayay oo banaanbaxyo nabadeed dhigaya halka maaragtay isha gaarigu dhawaarida taangiyada maxaan ku yiraahdaa ciidamada Itoobiyaanka jiirsiiyey booliska federaalka liisku waa dheer yahay runtii waxa isugu jiraan saraakiishii ciidamada ee xidigaasi heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo rugaankii maaragtay dowladda federaalka ayaa dhammaantood soo wada galaya marka la qoro wax la diyaariyo waa lagu fili jiraaye ayaa runtii la qaybsan doonaa saxaafadda aanu soo bandhigi doonaa marka waa wax aad rajaynaysaan ma aha wax aad gudbiseen soomaa oo idin diyaarsan on process weeye way socotaa waa lagu guda jiraa sida aad la socotida baydhabo waxaa lagu dilay 14 qof oo rayid ah 26 qof baa lagu dhaawacay waxaa kaloo lagu dilay xildhibaan oo maxaan ku yiraahdaa ee baarlamaankii koowaad ee koonfur galbeed ka tirsanaa waxaa la hadlaynay maalmahan ka wada hadalka ay noo socdeen dhammaan dhinacyada ay qusayso oo dadkii dadkooda la laayay oo dhan ayaan maaragtay la hadlaynay aakhirna waxaa la isku afgartay in maaragtay gal dacwadeedkii la furo maadaama xilligan ay dadku xoogaa u muuqato ama ay u soo bidhaantay cadaaladii ay u soo bidhaantay waa maasanta marka yuusuf waad ogtahay dhibaatada laga marayo kiiska igraan tahliil oo ra-iisul wasaaraha soomaaliya iyo waxaa u raadinayaa cadaalad marka ay igraan halkaas taagan tahay oo hal qof ah sida cadaalad ay ku heli lahayd maxaad malaynaysaa dadkii baydhabo lagu laayay ee 15 qof ah ayaa haddana aad leedihiin waxaan gaar dacweed ka furaynaa madaxweynihii waqtiga ka dhammaaday iyo taliyihii hore ee nisa iyo dad kaleba culays intee la eegu yeelan karaa hadda sida aad la socotidba wax walba waxaa maaragtay ii sheeka muhiimsan nafta bini-aadamka maxaad u malaynaysaa dadka dadkooda la laayay culayska iyo dhibaatada iyo xanuunada haysay ama maaragtay ay qabeen muddooyinkii hadda ugu dambeeyey oo dhibaatada ay la noolaayeen haddaan fiirino culaysyada kenya ee soo wajihi kara hay-adaha qusaysa ama dadka dacwadaas loo haysto waxa weeye dadku xaq bay u leeyihiin maaragtay in ay cadaalad helaan dad badan baa maaragtay halka lagu laayay runtii waxaana ka rajaynaynaa ra-iisul wasaaraha in cadaaladda cadaalad raadinta aan ku guda jirno dadkii baydhabo lagu laayay ee 15 qof ahaa iyo kuwii lagu dhaawacay hantidii ku burburtay iyo ilaa ay hadda dadka u xiranba inuu lagu garab istaago waana ka codsanay marar badan ayaan ka codsanay shirar baan qabanay oo aan kaga codsanay waxaana rajaynaynaa in xilligan ay tahay xilliga ugu fiican oo ra-iisul wasaaruhu maaragtay isheeg laga rabo inuu garab istaago dhammaan dhibanayaasha iyo dulmanayaasha dadkan waxaa la dilay December 2018 haddana waxaa la marayaa 2027 dabayaaqadeedii maxaa weeye waxaa hadda la doorbidan inaad keentaan oo wixii intaan ka horreeyaba aad kor u haysan hadda sida aad la socotid dadka dhibaatada sameeyey oo dadka laayay dadka dilay dadka barnaamijaxaya xabadan nool ku furay waxay ahaayeen waxaa ugu horreeyey awaamirta ninka bixiyey madaxweynaha mudaxadeedkiisu dhammaaday ayaa amray in dadka la laayo weliba marka aan soomaalidu xusuusiyo markii uu baydhabo ka degay oo caleemasaarkii maaragtay ku shubashadii doorashadii maaragtay ishigaga koonfur galbeed ay ku shubteen caleemasaarkiisii baydhabo u tegay wuxuu yidhi doorasho qur iyo xalaal ah oo taariikhi ah ayaa ka dhacday buu yidhi
إلا أن هذا لما ركور جرائمين لما هيو مل مدحولها مدحلات كيسة ماذا وقطع شيء يحقا بس كي نقول له إيه بيده شو برام برام نقول إشتاقي أما قرآن جو أيوه في كسر قاضي دبتدي نا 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 هم كعكد عادي مركا حتى وعكروا دعوي ويجوا على ضوائر السومالى في السوسيو بس كي مركا بس كي له إيه وما ركت يتكلياش في إذا ما بع محيه إيش بس كي له إيه وين مثل عشية dalashin ba maaragtay yabal marino waa weyn ayaa lagu gudoonsiiyay iyo maaragtay dad sayda oo banaan baxaya oo dareenkooda muujinaya laayay marka xilligan waa xilli ugu haboon oo runtii xogaa cadaaladda ay noo soo iftiintay noo soo bilaabtay mahadiyad ka gaadhay wasaaraha xukuumadda xilgaarkiinta maxamed xuseen roble uu bilaabay in tikraar tahliil tarkalada ka tirsanay sayda sirdoonka ee dowladda qaranka inay hesho عدالت ماركيو استاغي وحنا نفسده كلامنا كعشترين إنه قرب نغسيه شذي عدالت دلوكين لها بلكي كدن بي بلكي يبتع ديذي حتى حقوق لها ee ka dhacay magaalada Baydhabo ugu dambeyn ayaan dhahay waxa ogeyd in ay hay'adna masuulada sirdoonka qaranka ay sheegeen in Iran shabaab ay afduubteen ay nadileen inkastoo shabaab ay beeniyeen waa sidee xaaladda muqtar oo war ma laga haya sida aad la socotidba muqtar wuxuu ku afduubay yahay ama uu afduubay yahay sanadkii saddexaad ee adan sirdoonka iyo nabadgelyada qaranka oo hadda arrimaheeda khalkhalkan maaragtay ay ku dhaceen ama isbedeladan ay ku dhaceen waxaanu ku nool yahay meel u dhow meesha ay hadda shaqaaladu ka taagan tahay oo la isku horfadhiyo waxaana ka walwalsanahay qolkii noloshiisa iyo badqabkiisa sida ay wax noqon doonaan waxyaabaha maaragtay aan ka deynay ayay yahay haddii aad maaragtay guri ku afduuban tahay ama ka soo qaad guri ku afduuban maxaan ku iraadaa cid kale oo u tagaysay maaragtay ii sheegaan jirin haddii meesha ay wax ka dhacaan xaalkiisi sidee buu noqon karaa walwal badan ayaa dadkiisii noloshiisii iyarkida ay wax noqon doonaan saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda ee la xiriirta nolosha iyo dadqabta sheekh muqtar runtii aan ka qabnaa waxaana dhisay wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta aan ka codsanaynaa in xaaladda nabadgelyo iyo maaragtay nololeedba uu si gaar ah ula socdo ku saabsan sheekh muqtar ruhu ayaan maaragtay ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha.